kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeennimo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 1/12/2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalada xoggan ee ka soconaya gobolka Tigraaya. Ciidamada milatariga ee dalka Suudaan oo la sheegay in ay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii maleeshiyada Tigreega oo wata lacag malaayiin doolar, dahab iyo hanti kale. Magaalada Addis Ababana waxaa lagu xidhay wariyacaanka ahaa dalkaasi oo la sheegay inuu xidhiidh hoosa la lahaa kooxda TPLF. Xiisad cusub oo la sheegayo in ay ka dhex xaloosantay waddamada Itoobiya iyo South Suudaan. Dhinaca Soomaaliyana, diyaarad ka kacday magaalada Jowhar una sii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la sheegay in ay cilladii ku timaaday, iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsanna. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media ee daawasha wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya oo aynu ognahay in muddo 30 maalmood ay ka socdaan dagaalo aad u culus oo dhex maraya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in dagaaladaasi ilaa iyo hadda ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreya, iyada oo si xooggan ay isugu fara saarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigreya. Wararkii u dambeeyey ee maanta aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 3 meelood oo aad ugu dhow magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega ay ka dhaceen dagaalo xooggan, kuwaasi oo labada dhinac ay si weyn isugu hoobteen, isla markaasina labadooduba ay ka sheegteen guulo, inkasta oo aysan jirin warar dhexdhexaada oo halkaasi ka soo baxay. maamulka TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay guul ka gaadheen 2 meelood oo u dhow magaalada Maqale oo ay dagaalo xooggan ku dhex mareen kuwooda iyo sidoo kale kuwa ciidamada milatariga Itoobiya. waxa ayna sheegeen in ay qabsadeen saldhig ay halkaasi 2 maalin ka hor ka samaysteen ciidamada milatariga Itoobiya. dhinaca kale, war lagu soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegaya in ciidamada dowladda oo ka daba tegay kooxaha TPLF ay dagaalo dhex mareen, isla markaasina meelo ay ku dhuumaalaysanayeen ay ka caydhiyeen, sida lagu sheegay warka ay dowladdu soo saartay. dagaalka ka soconaya gobolka Tigray oo maalintiisi 30-aad galay, isla markaasina ay dowladda Itoobiya ku guuleysatay in ay qabsato gebi ahaanba gobolka Tigray, ayaa waxaa jira hadda ciidamo taageersan TPLF iyo sidoo kale madaxda TPLF, kuwaasi oo iyagu ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Tigray, iyaga oo dhulka miyiga, tuulooyinka iyo degmooyinka la sheegay inay hadda ay gacanta ku hayaan. si kastaba haatee, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmiya guul uga gaadhay dagaalkii xoogganaa ee lagu qaaday gobolkaas, isla markaasina la rabay in meesha lagaga saaro madaxda iyo taageerayaasha TPLF. dhanka kale, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii maleeshiyada Tigreega lagu qabtay dalka Suudaan. warar ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii maleeshiyaadka Tigreega oo u tallaabay dhinaca dalka Suudaan, isla markaasina watay hanti aad u tiro badan, ay gacanta ku dhigeen ciidamada milatariga ee dalka Suudaan. ciidamada milatariga ee waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen hogaamiyihii maleeshiyada Tigreega, sida ay baahinayaan warbaahinta ka soo baxda dalka Suudaan. waxaa arrintani markii ugu horreysay soo qoray wargeyska lagu magacaabo Tribune oo ka soo baxa dalka Suudaan. markii dambena, warbaahinno kala duwan oo dalkaasi ayaa si weyn u baahinaya in ciidamada dowladda ay qabteen ninkaas hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega oo watay kooxo kale oo maleeshiya ah oo ahaa kuwii ciidamada milatariga Itoobiya kula dagaalamayay gobolka waqooyi ee Tigreega, ayaa la qabtay iyaga oo isku dayayay in ay ka tallaabaan xuduudka Suudaan ay la wadaagto dalka Itoobiya, sida ay ku warramayso warbaahinta dalka Suudaan. hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega ee la qatay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu haysto lacag ka badan 90 milyan oo doolarka Maraykanka, dahab aad u tiro badan, iyo sidoo kale 2 gaadhi oo nooca raaxada, sida ay ku soo warramayso warbaahinta dalkaas. waxaana la sheegayaa in ninkaasi hadda u gacanta ugu jiro ciidamada milatariga ee dalka Suudaan.
lama garanayo haddii ay dhab tahay in ninkaasi la qabtay in dowladda Suudaan ay u soo gacan gelin doonto dowladda Itoobiya iyo in kale, iyada oo aynu ognahay in waayihii dambe uusan fiicnayn xidhiidhka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa waxaa jira khilaaf xoogan oo la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil oo u dhexeeya saddexdaasi wadan, waxaana laga yaabaa in dowladda dalka Suudaan aysan si dhaqso ah ama shuruud la'aan aysan ku soo gacan gelinaynin haddii ay suurtagal tahay hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega ee la sheegayo maanta in ciidamada dalka Suudaan ay gacanta ku dhigeen isaga oo isku dayay inuu ka gudbo xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa lagu xidhay nin wariye ah kaasi oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay kooxda TPLF. Waxaa maanta xabsiga la dhigay Daawid Kabare oo ka mid ahaa wariyayaasha la sheego in ay TPLF xidhiidhka wanaagsan la leeyihiin. Daawid Kabare ayaa ahaa mulkiilaha wargeyska lagu magacaabo Awraba Times, meelo kale oo badanna uu kasoo shaqeeyey oo ka mid ah dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay in maanta lagu xidhay, welise wax faahfaahin oo dheeraada booliska kama aysan bixin. Ninkani ayaa waxa uu ahaa wariye, isla markaasina waxaa lagu eedeynayaa inuu xidhiidh la leeyahay maamulka TPLF oo dowladda Itoobiya ay kula jirto dagaal aad u xoogan. Dhanka kale, wadamada Itoobiya iyo Suudaan waxaa ka dhex jira xiisad. Abiy Axmed oo kulankii baarlamaanka ee shalayta ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya la rabo inay noqoto sida dalalka deriska ah ee labada qof ee hogaamisa ay kala qaybsan yihiin, isla markaasina ciidan ay isla horfadhiyaan. Waxa uuna xusay inuusan rabin inuu magac dhabo, balse uu tilmaamo kale ka bixiyey, waxaana ka mid ahaa tilmaamaha uu bixiyey in labadani awoodood ee dalka hogaamisa kolba dal dibadda ah lagu wada hadal. Waxa uuna ka digay in Itoobiya sidaasi lala rabo iyada oo dhaqaale in lagu iibsado la isku dayayo. Tusaale ahaan, waxa uu u soo qaatay isaga Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa dhammaka Mukanana oo labada awoodood oo ciidan haysta, kuna hardamaya talada dalkaasi oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Xidhiidhka labadani dal ayaa muddadii u dambeysay sii xumaanayay maalmo ka horna, waxaa soo booqday madaxweynaha dalka Masar oo Itoobiya ay ku hardamayaan biyaha webiga Niil. Booqashadii hay-adaha amniga iyo sirdoonka ayaa middaasi ka horreysaya. Sidoo kale, warbaahinta South Sudan ayaa maalmo ka hor waxa ay soo saartay warar sheegaya in diblomaasiyiintooda loo qabtay saacado inay kaga baxaan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda ka hadashay warkaasi, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Dadka qaar ayaa cabsi ka qaba in dalka South Sudan ay taageerto ururka TPLF, isla markaasina la safato xoogaga ay Itoobiya ishayaan sida Masar iyo Suudaan, waxayna ku doodayaan in siyaasadda arrimaha dibadda loo jeedsado. Suudaan oo gabi dhacleynaysa iyo siyaasi oo mustaqbalka waxa ka iman kara aan la saadaalin karin, ayaa Itoobiya deris la ah, waana sababta walaaca badan ay u qabaan dadka siyaasiyiinta ee u dhashay dalka Itoobiya, isla markaasina walaaca ka qaba dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed in dalow ka soo bixistiisu ay adkaan karto laga tuuro dalkaasi. Dhanka kale, Soomaaliya, magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, diyaarad maanta ka duushay ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah matooradeedii uu ka dameeyey. Diyaarad maanta ka kacday magaalada Jowhar oo ku sii jeeday magaalada Beledweyne ayaa shil ka badbaaday kadib markii ay diyaaradda lasoo deristay cillad dhinaca matoorka ah. Diyaaradda oo ay saarnaayeen ku dhowaad 40 qof ayaa waxaa lagu wargeliyey mid ka mid ah matoorka diyaaradda inay u damay, diyaaradduna ay ku qasbanaatay inay Beledweyne ay ka dog. Ugu dambeyntiina ay diyaaraddu ku degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sihayaha wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo haatani ku sugan magaalada Beledweyne kana mid ahaa rakaabka ayaa waxa uu BBC-da u sheegay in mid ka mid ah matoorada diyaaradda uu damay, isla markaasina ay duuliyayaasha go'aansadeen inay Muqdisho lagu celiyo diyaaraddaas. Waxaana kasoo kicitarnay magaalada Jowhar, safarkanana waxa uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne annaga oo diyaaraddii saaran muddo aanu ku qiyaasayno ku dhowaad 5:20 daqiiqo ayaa waxaa dhacday in labadii matoor ee diyaaradda mid ka mid a uu shaqayn waayo. Sidaasi darteedna suurta gal ma ahayna in aan ka degno magaalada Beledweyne ee aanu u soconno, ayuu sheegay mid ka mid a rakaabka maanta khatarta galaya.
aan ku bilowna wararkeenna daawadayaal dalka Itoobiya oo aynu ognahay in dagaal la aad u xoogan ay ka soconayeen muddo bil ah iyada oo dowladda Itoobiya ee uu hoggaaminayo Abiy Axmed ay la wareegtay magaalooyinka ugu badnaa iyo gebi ahaanba deegaanada inta ugu badan ee gobolka Tigray. Maamulka TPLF ayaa la rumaysan yahay iyaga iyo ciidamadoodu inay u dhaqaaqeen dhinaca duurka iyadoo madaxweynaha maamulka gobolka Tigray uu marar kala duwan saxaafadda la hadlayo isaga oo ka maqan magaalada caasimadda Maqala iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. TPLF ayaa intii laga qabsaday magaalooyinka ay ugu horreysa Maqala ee ay duurka dhinacooda u dhaqaaqeen ama tuulooyinka iyo degmooyinka waxa ay soo saarayeen warar isdaba socda kuwaasi oo ay ku sheegayeen in dagaal la culus oo iyagu ay horay u qorsheeyeen ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga Itoobiya ee qabsaday magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. TPLF ayaa waxa ay sheegtay in magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada Aksuma in ay kala wareegeen ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamayaga kale ee taageeraya, balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in hadalkaas iyo warkaasi uusan waxba ka jirin, balse dowladda ayaa qirtay in ay weli jiraan dagaal xoogan oo dhexmaraya iyaga iyo xoogaga TPLF. Afhayeenu hadlay ciidamada militariga Itoobiya oo lagu magacaabo Abraha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Aksuma TPLF aysan ka qabsanin ciidamada dowladda, warka ka soo baxaya TPLFna uu yahay been. Sargaalkani ayaa sheegay in TPLF sida ay rabto saxaafadda ay ula hadlayso balse magaalooyin ay dib ula wareegeen aysan jirin, waxaase uu qiray inuu jiro dagaal xoogan oo dhexmaraya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Madaxweynaha gobolka Tigray oo sheegay inuu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn magaalada Maqala ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inuu hubo inay guuleysanayaan isla markaasina rajadiisu ay tahay guul loo hubo ayna ciidamadoodu dib ula wareegi doonaan gebi ahaanba magaalo yinka waaweyn iyo sidoo kale deegaanada gobolka Tigray oo dhan sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in TPLF ay haysato ciidamo aad u tiro badan iyada oo shabakada ka faalloota ciidamada dunida ee lagu magacaabo The Global Firepower ay sheegtay in TPLF ciidamadoodu ay gaadhayeen ilaa iyo 250 kun oo askariya, haddii la boonbooniyana waxay noqon karaan, ayay sheegtay, 300 oo kun oo askariya. Waxaa la sheegayaa intii dagaaladu ay socdeen in dad kale ay ciidamada ku biireen kuwaasi oo maleeshiyada, lama xaqiijin karo kuwaasi tiradooda iyo inta ay la egyihiin, balse waxaa la og yahay in ciidamada TPLF ee xilligani aysan yareyn isla markaasina ay dagaal la geli karaan amaba ay jabhadeyn karaan. Inkasta oo dagaaladu intii ay socdeen ay suurtagal tahay in tiro badan oo ka mid a ciidamadaasi lagu qiimeeyey ilaa 300 kun ay dhinteen, haddana ciidamada militariga Itoobiya ayaa iyagu waxa ay sheegeen maalmihii ay qabsanayeen magaalada Maqala in ay dileen 10 kun oo ka mid a ciidamada TPLF. Haddiiba laga jaro 10-kaasi kun ayaa iyadana waxaa soo hadhaysa tiro kale oo badan. Mana jiraan sida la sheegayo tiro ka mid a ciidamada TPLF oo iskaga baxay dagaalada ama dowladda dhinaceeda ku biraya. Si kastaba haatee, TPLF ayaa iyaduna war ay hadda soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay sii daayeen kumanaan ciidamo ah oo ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya. Siyaasiyiinta iyo madaxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay sii daayeen 4 kun oo askari oo ah ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo iyaga u xidhxidhnaa sida ay sheegtay. TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadani ay ahaayeen ciidamadii qeybta waqooyi ee hubka ay kala wareegeen isla markaasina ay iyagu weerareen, sidaasi darteed ayaa waxa ay sheegeen inay iska sii daayeen xilligan iyada oo ayna sheegin goobta ay ku sii daayeen iyo waqtiga rasmiga ah ee ay sii daayeen. Sidoo kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaacisay in ciidamo ugu yaraan 3 kun oo askari ay TPLF sii daysay, iyada oo sidoo kalena dowladdu markii ay la wareegtay magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray ay sheegtay in ay soo daayeen maxaabiis ah ciidamadaasi oo u xidhxidhnaa TPLF. TPLF ayaan hadda laga sugeynin in ay sii dayso qaar ka mid a ciidamada militariga Itoobiya, inkasta oo ciidamadani aysan ahayn kuwii iyaga dagaalka la galay balse ay ahaayeen ciidamadii horey u deganaa qeybta waqooyi ee iyagu ay weerareen, qaarna ay laayeen, qaarna ay ku biireen ciidamadooda. Waxa ayse maanta sheegeen inay si rasmi ah ciidamadaasi oodda uga qaadeen isla markaasina ay fasaxeen.
sidoo kale wararkii u dambeeyey ee galabta aynu ka helayno jiddo hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ah kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa TPLF ay dagaal aad u xoogan ku dhex marayaan meel u jirta 5 iyo 20 kilomitir magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray. TPLF ayaa sheegtay iyadu inay doonayso in ay dib u qabsato magaalada Maqala. Ciidamada dowladdana waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan kuwaasi oo ay ku ugaarsanayaan TPLF iyo ciidamadooda. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa la og yahay in dagaal aad u qaraar u dhex marayo, inkasta oo TPLF xilligan ay sheegayso in ay carcar hor leh la soo laba kacleynayso ayna qabsanayso magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Tigray. In badan oo dagaaladani ay socdeen, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ma uusan wax xafiisa u fidin in madaxda TPLF iyo sidoo kale ciidamada sarsare. Inkasta oo marar kala duwan uu hadlay oo uu u sheegay inaysa soo dhiibaan, balse dalabkiisa kuma uusan jirin in la cafin doono cidda isa soo dhiibta. Taasina waxa ay kallifaysaa in dagaalku uu daba dheeraado, isla markaasina madaxda sarsare ee ciidamada iyo TPLF ba ay ku hamiyaan haddii ay isdhiibaan in aan la caymin doonin. Dhanka kale, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii maleeshiyada Tigreega lagu qabtay dalka Suudaan. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii maleeshiyaadka Tigreega oo u tallaabay dhinaca dalka Suudaan, isla markaasina watay hanti aad u tiro badan, ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen hogaamiyihii maleeshiyada Tigreega sida ay baahinayaan warbaahinta ka soo baxda dalka Suudaan. Waxaa arrintani markii ugu horreysay soo qoray wargeyska lagu magacaabo Tribune oo ka soo baxa dalka Suudaan. Markii dambena warbaahinno kala duwan oo dalkaasi ayaa si weyn u baahinaya in ciidamada dowladda ay qabteen ninkaas, hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega oo watay kooxo kale oo maleeshiya ah oo ahaa kuwii ciidamada militariga Itoobiya kula dagaalamayay gobolka waqooyi ee Tigreega, ayaa la qabtay iyaga oo isku dayayay in ay ka tallaabaan xuduudka Suudaan ay la wadaagto dalka Itoobiya sida ay ku warrabaysa warbaahinta dalka Suudaan. Hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega ee la qabtay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu haysto lacag ka badan 90 milyan oo doolarka Maraykanka, dahab aad u tiro badan, iyo sidoo kale 2 gaari oo ah nooca raaxada sida ay ku soo warramaysa warbaahinta dalkaas. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi hadda u gacanta ugu jiro ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Lama garanayo haddii ay dhab tahay in ninkaasi la qabtay in dowladda Suudaan ay u soo gacan gelin doonto dowladda Itoobiya iyo in kale, iyada oo aynu ognahay in waayihii dambe uusan fiicnayn xidhiidhka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa waxaa jira khilaaf xoogan oo la xidhiira biyo xidheenka webiga Niil oo u dhexeeya saddexdaasi wadan, waxaana laga yaabaa in dowladda dalka Suudaan aysan si dhaqso ah ama shuruud la'aan aysan ku soo gacan gelinaynin haddii ay suurtagal tahay hogaamiyaha maleeshiyada Tigreega ee la sheegayo maanta in ciidamada dalka Suudaan ay gacanta ku dhigeen isaga oo isku dayay inuu ka gudbo xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan.